kulankii xisaab badnaa ee aadka loo wada sugayay dhexmaray kooxaha Arsenal iyo Leeds ayaa ku soo ilaaday 2-1 ay ku badisay kooxda Arsenal. Arsenal ayaa goolasha heshay qaybta hore ee ciyaarta 10 daqiiqo horeysay, iyadoo xiddigeeda loo magacaabay Nketiah uu dhaliyay 2 gool. Gool koowaad ayaa ahaa gool qalad uu galay bortiriga kooxda Leeds United uu ka faa'iidaystay ciyaaryahanka Arsenal weerarkaga ciyaara ee Nketiah. Sidoo kale waxaa roose loo taagay daqiiqadu markii maraysay 27 daqiiqo ciyaareenka loo magacaabo Luke Aileen oo 2 lugeey ku qabtay ciyaaryahanka Martinelli. Arsenal ayaa inta badan kubadda iska haysatay intaa wixii ka dambeeyay, balse wax gool ah ma aysan dhalin. Qaybta dambe ee ciyaarta markii la isku soo noqday, Arsenal ayaa fursado badan ku qabaystay marka loo eego xiddiga Martinelli oo 2 fursadood oo aad u muhiim ah banaanka marsiyay. Ciyaarta ayaa ku soo ilaatay 2-1, balse iyadoo saas ay tahay, kooxda Leeds ayaa gool heshay markii ciyaartu maraysay 66 daqiiqo, taas oo rajo kusoo celisay Leeds inay gool kale dhali karto, iyadoo Leeds ay isku dayeysay mar kasta ahi inay hesho foul loo dhigo kabacdina ay ku laado goolka Arsenal. Waxaa la arkayay goolkiibaha kooxdaas oo soo doonaya kubadda si uu u madaxeeyo oo gool u dhaliyo, balse Arsenal ayaa waxa u muuqatay koox isdhigatay oo isiisay guusha. Markaan fiirino kala horeynta horyaalka Premier League, Arsenal ayaa xajisatay kaalinteeda 4aad, iyadoo 4 dhibic ka sarmartay kooxda Tottenham. Markaan fiirisay goal differenceiga kooxda kubadda cagta ee Arsenal waa 14, Tottenham oo kusoo xigtana waa 20. Macnaheedu waxay ahayd Arsenal maanta inay ka faa'iidaysato fursadda, maadaama kooxda Leeds roose laga qaatay aadna ay u liidatay qaab ciyaareedka ay soo bandhigeen. Arsenal ayaa 4 dhibcood ka sarreysa kooxda Tottenham, dhibicna u jirta kooxda kubadda cagta ee Chelsea, iyadoo horyaalku ka dhimantahay 3 kulan oo keliya. Arsenal kulanka Tottenham ma ka badi doontaa kulanka ay la ciyaari doonto Tottenham ee Khamiista ee la wada sugayo? Kulankaas ayaa rajo u yeeli kara kooxda Tottenham haddii ay badiso, balse haddii laga badiyo, rajadeeda ceel dheer ayay ku dhici doontaa. Arsenal rajadeeda waxa la dhihi karaa waa 80% iyo in ka badan haddii ay badiso kulanka Tottenham, haddana sidoo kale waa 60% in ka badan maadaama 4 dhibcood ay ka sarreyso kooxda Tottenham. Arsenal ayaa 4 maalin kadib u safri doontaa garoonka kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Kulankaas ayaa kulan aad isha loogu hayo maadaama labada kooxood oo farqiga u dhexeeya uu yahay 4 gool. Tottenham kulankaas waa inay badisaa si ay rajadeeda kor ugu qaado, si ay Arsenal usoo qabato ee kaalinta 4aad usoo tiigsato sanad soo socdana Champions League kaga soo qayb gasho. Arsenal at least ugu yaraan waa inay brejo ay heshaa kulanka si ay Tottenham rajada iga qaadato Champions League cel ugu sirida, rajada Arsenalna kor ugu sii qaada. Doona kulankan aad ku xiisa badan ayaa dhexmari doona kooxda Arsenal iyo Tottenham maalinta Khamiista. Fadlan followgare TikTok-ga, profile-kana booqo, subscribe soo saar YouTube-ka, commentiga nagula wadaag ra'yigaaga sidii aad jeceshahay iyo waxyaabaha aad jeceshahay inaa kula wadaagno ee ku saabsan xagga kubadda cagta. Waad ku mahadsantihiin ka qayb qaadashada koritaanka labada janaal ee aad kugu cusub ee xagga sportiga aynu ku faaqdi doono, innagoo mar dhowna muuqaalo video live ah soo geli doono si aan iskula faaqino waxa laala wixii ku saabsan kubadda cagta. Aad baad u mahadsantihiin.